wasiirka wasaaradda waxbarashada tarbiyada iyo tacliinta sare ee Puntland professor Abshirow Yusuf Ciise ayaa shir jiraayay oo warbaahinta ugu qabtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Garoowe waxa uu kaga hadlay safar uu ku tagi doono magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo uu sheegay inuu safarkaasi ku saleysan yahay shir uu kaga qayb gali doono magaalada Muqdisho ee xarunta dalka shirkan ayuu sheegay in looga hadli doono tayeynta jaamacadaha Soomaaliya iyo qaybsashada deeqaha waxbarasho ee ay hesho Soomaaliya maanta waxaanu ku soconaa runtii xamar waxa jirta casuumada inoo fidistay jaamacadda ummadda National University of Somalia jaamacadda hore bay runtii la casumay casuumadaasna waxa weeye dad badan ba ka soo qayb gelaya oo Soomaali iyo dad kale oo aan ahayn oo dibadda ah waa adigu waa xoyo waa kulan aad iyo aad u weyn waxaana weeye runtii waxa la rabaa in jaamacadaha wax la taro oo tayadooda wala xil iska weydiiyo waxa lagu horumarinayo oo dhan oo macnaha wax horumarintooda wax la iska weydiiyo dad badan baa dibadda uga iman doona khudbado badan baa laga jeedin doonaa oo tacliinta sidii loo tayeyn lahaa ama kor wax looga qaadi lahaa gobollada isteediyada oo dhan maartayeen maamul goboleedyada dhan waa ka soo qayb gelayaan baxda waxbarashadu marka halkaa marka la isugu yimaado wax weyn baa ka soo bixi doona uu qareemi doona jaamacadaha horumarkooda marka runtii Puntland aad iyo aad bay ku qayb gashay jaamacadaheed jaamacaduna way yimaadeen annaguna waa kala qayb gelaynaa marka runtii halkaas waxaan filaynaa in wax weyn uu ka soo bixi doono oo jaamacadaha loogu qareemo oo lagu horumariyo insha allah markaanu dhamaysano insha allah waxaan rabnaa inaanu jaamacadda maartayeen qarankaanu gooni wada shiro runtii waxyaalo badan aanu rabno haddaanu Puntland runtii inaanu maartay aanu isla meel dhigno ilaahay idinkiisa marka taas aanu maanta soconaa waana muddo yar berri uu bilaaban doono saddex maalmood oo berri laga bilaabo iyo saa dambe iyo maalinta ku xigta saddexdaa maalmood buu soo dhamaanaya waxaana filaynaa runtii inuu guul weyn runtii dhaliyo oo waxna tartar Jaamacisse Maxamuud Star TV Garoowe.